محكمة الرعفانكا قبل كبنادر مال مكهر وحي سو سارتي اما حكم كردي سيد علي معلن داود او كو ايديسنا ان وحاسكي سغبي يدو كل هورنا سدا اسلم ده محكمة قبل كبنادر ايدونا حكم دلا كفلسي هدبا حكمناسي كدب وحا جيري سيابوين كلا دوونا او هادلين هيلدا يدو مالن كهرنا اهل سيد علي معلن داود اي دغين دبد بح اي كغه سو هرجيدان غوانك اي كسو باخدي محكمة الرعفانكا قبل كبنادر iyo tii gobolka intaba dhinaca kale heelada iyaduna marxuumada Luul Cabdi Axiis ayaa iyaguna siyaabooyin kala duwan ka hadlay hadaba waxaan rabnaa inaan isdubtaa ku sameyno hanaanka sharciiga ay marayaan maxkamadaha kala duwan ee la horgeeyay eedaysanaha iyo sida dadka ugu falceliyeen ayaan rabnaa in wareysigan gaarka aan ku falanqeyno waxaan marti inoogu ah abukaate Abdullahi Farax Qari oo dalka Ingiriiska ku sugan abukaate markii hore ku soo dhawaa telefishinka kalsan markii xiga wad la socotay xukunka sida uu dhacay waxa ka dambeeyay dib u dhac ee helada Sayid Cali ay dhigeen oo ay ku diidanayeen go'aankii soo baxay markii si guud markaa deeqto maxay kuula muuqanaysa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan la socday intii ay maxkamaddu bilaabatay maxkamadii gobolka iyo maxkamadii rafcaanka horena waraysi baad u dhiibay waxa markii hore ka farxad ahayd oo wanaag ahayd in burburkii dalka wixii ka dambeeyay inay dadku ogolaadaan in la isdacweyn karo cadaaladda la aadi karo in markaa ay dadkii marxuumada allahu naxariiste ninkii lagu eedeynayay inuu falkaa geystay in ehelkiisii ay soo qabteen oy ogolaadeen in cadaaladda la horgeeyo ayna ku qaataan cadaaladda waxay ka soo baxay arrintaas anigu shaqsiyan iyo dad badan aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen oo aan dad badan oo maanta jooga ama aan laga sugaynin maxkamaddaasi way bilaabatay maxkamadda hadday bilaabatay waa la dhegaysanayay xukun ayaa ka soo baxay maxkamaddii gobolka rafcaan baa laga qaatay rafcaankii iyadana sidoo kale loo dhegaystay si jawi degan ayaa loo dhegaysanayay lifena adduunka oo dhan looga fiirsanayay iyadana go-aan baa soo baxay halkaa markay marayso waxaa dhiman darajadii saddexaad baa dhiman oo ah maxkamadda sare in la aado oo nidaamka uu yahay cadaaladdu maxkamaddaa sare hadday go-aan qaadato waxay imaan karta inay ama ku raacdo labadii go-aan oo ka horreeyey iyo inay mid ka gadisan ay la timaado labada dhinac markaa waxaa iyadana u furan inay rafcaan ka qaataan maxkamaddaa sare go-aanka ka soo baxa dhinacii ka qaata dhinacu raba ha ahaadee waxaa jirta wax la yidhaha dib u eegid ragii galay garsoorayaashii galay maxkamadda sare garsoorayaal aan ahayn ayaa iyadana dib u gala oo dib u eega dhammaan dacwadihii lasoo maray markaa kabacdi go-aanka ka soo baxa ayaa madaxweynaha loo gudbiyaa sida aan maqlay ama hadda aad ii sheegayso in la yidhi eedaysanaha faamiligiisii ama reerkiisii ama qabiilkiisii si la rabo wax loo dhigo ayaa mudaaraad sameeyey kiiskan markaan dib u eego waan dhegaysanaya qaar ka mid ah waa kiis aad iyo aad u culus oo kiisku markhaatiyaasha markii qaar badan oo aan ka dhegaystay cadaymo xaqiijinaya in wiilkaasi eedaysanahaasi uu dilay gabadha anaa u jeeday anaa markhaati ka ahaa shidaal buu ku shubay halkaasuu ka soo gaday guriguu keenay waa ku bilbilay dab buu ku dhejiyey macid tiri ma jirinin weli way socotaa ma rabo inaan hor dhaco weli way socotaa arrintaani kiis aad u adag dhinaca xeraarinta waxaa laga sugayaa iyadana waqtiga baarista ay socotay waxaan isleeyahay waa degdeg baa ku jira intaan ka dheer in la sameeyo waa ku dhaha abukaate waa gartay sababta ku talinayana waxa
waxa lagu soo baraarugay guri gubanaaya gabar gubanaysa iyo nin carabay waa gartay abukaate ee abukaate aan hadlaya markaa ki aha abukaate adigoo hadalkaaga si wata ee sayid cali marka sida caadiga ah labada maxkamad waxa uu ka hor sheegay in basiinka isaga uu soo gaday maseer dartiis oo uu soo gaday gurigii uu rabay inuu gubo ee shaki kuma jiro oo waa u cadeeyay in dabka guriga asiga uu qabatsiyay laakiin dhimashada sida ay ku timid ee waxaa loo tixraacay dabka marka habka sharciyan marka loo eegayo qof guriga haduu gubo ee wixii ka dhasha dambigeeda ma asiga ayaa qaadanaya mise hab kale oo sharciyan loo maro ayaa jiro iri horta naftu waa macaan tahay naftu aad bay u macaan tahay su-aalo badan ayaa meeshaa ka dhalanaya ninku gabadha ma dilay oo gacanba u geystay oo ma xirxiray oo maxarguu ku xirxiray markaasuu shidaal ku shubay waa ko dhakhaatiirtiiba laftigooda waxaa laga rabaa laftigooda gabadhan dabka mooye ee dhaawac ma ku yiilay ama waaye xafiiska xirxalinta garsoorka iyo dhibanaha difaaciisa anigu kiiska gacan kuma lihi talana kuma lihi midda labaad garsoorka laftigiisa xataa hadduu og yahay uu goobjoogo ah nimanka maxkamadda fadhiyahay ayaga laftigooda oy xogbeel ku yihiin maxkamadda maba qaadi karaanba hadday ogaayeenna waa inay dhinacyada isdifaacaya ay isku difaacaan go-aan inay ka qaataan kani muxuu yidhi kanna muxuu yidhi laakiin garsoorka laftigiisu go-aan gaara oo uu leeyahay qiyaastaasaan ka qaadanaya iyo hadday arrintaasi soo baxda bala awaal waxaan cabir qaadanaynaa meesha mataale dadka isdacweynaya ilaahu midka dhibanaha marka la garamayo laga garbato marka la isdhegaysanayo maxkamadani marna waa maxkamad islaami ah oo shareecada islaamka iyo nidaamkeeda iyo qawaaniinkeeda lagu dhaqmayo marna waa koti shabinaale waa xeerka ciqaabta la yidhaahdo oo dadweyne soo dejiyay xeerka ciqaabta marka laisla aadayana mabaadiiguudu qaanuunka muxuu leeyahay baaristu say u socod waa wax aad iyo aad complicated culus waaye kiiskani waxaan rajaynayaa dembi qofkii galay waa inuu mutaysto waa inuu mutaysto cid dood ka qaban kartaani ma jirto eedaysanaha familigiisa waxaan kula talinayaa inay ku dadaalaan ogolaadaan cadaalad laakiin mudaaharaad iyo sida la ii sheegaya handadaad haddii jirtay haddii inay meesha ka baxdo dal iyo dowlad iyo system iyo cadaalad baa noo dhismaya hadday dareemayaan in ay baaristii intii la rabay waqtiga uu ka gaabto way codsan karaan hadday siyaasadii ku jirto laftigeeda in la siyaasiyadeeyo inay meesha ka baxdo in la aamino lagu kalsoonaado mas-uuliyadda waxaa qaadaya garsoorayaasha dacwadda geliya ilaahay hortiisa inay iyagana mas-uuliyad baa wuxuu ka saaran yahay nacyadaas doodu ka taagan tahay go-aanka ay qaadanayaan inay saldhig loo qaato oo cadaynaya oo lagu qanci karo oo qaanuunka iyo cadaaladda iyo shareecada islaamku ay isla ogolyihiin marna dhinaca qaanuunka in laga fiirsho oo kootishahan iyo waxaan maaragtay adduunka biniaadamka u samaystay marna dad muslimaa nahay shareecada islaamka axaadiistii iyo qur-aankii iyo wixii hore usoo dhacay in dib loo eego marka waxaan leeyahay yaan la xor dhicin yaan la siyaasadeyn mudaaharaad waa macquulba maahan hadday reerkii ay sameeyeenna apologise ha bixiyaan baan leeyahay cadaaladana ha la ogolaado cid allaale ciday ka shakiyaan way codsan karaan in la bedel waa gartay abukaat waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka garsoorka maxkamadda qaaday hadday ka shakiyaan xilli adag baa lagu jiraa oo waa la kala shakinayaa in ay codsadaan in la bedelo waa gartay
waxaan ka digayaa se mudaharaad iyo handaraad iyo arrintu inay qabiil iyo jufo iyo inay isku bedesho labada dhinacba waxaan ku talinayaa inay ogolaadaan cadaaladda loona hoggaansamo. waa ku gartay abukaate. hadda racfaan ayaa furan oo waxaa laisla aadi doonaa sida muuqataba maxkamadda sare. haddii ay dhacdo xukun ka duwan xukunkii hore usoo saartay maxkamadda gobolka banaadir iyo tan racfaankaba maxaa dhici kara ayaad isleedahay? waa wax macquul ah inay labadii go-aan oo hore mid ka gadisan ay soo saarto oo ay tiraahdo ma cadda eedaysanuhu falka lagu eedaynayo inuu galay. waa macquul inay markay baaris dheer samayso akhriso xukumadii siday ku saleeyeen, haddana keliya ay dhegaysato baaris dirto laftigeeda inay go-aankii la qaatay mid ka gadisan. marka labada dhinacbaa mar walba sarraynta leh. haddii marka gabadha marxumadda ilaahay u naxariiste ehelkeedii ay ku qanci waayaan go-aanka maxkamadda sare ka soo baxay, waxay codsanayaan dib u eegid bay codsanayaan. garsoorayaashii galay garsoorayaal ka gadisan ee maxkamadda sare ayaa galaya. horta nidaamku siduu u shaqaynaya waa sidaa, laakiin inuu meesha ka baxdo shakiga malaalushaa la qaatay, ma lacagaa la qaatay, ma la siyaasadeeyey, iyo ruux waa dhacaan, dembi waa dhacaa, waa laga xaajoodaa, cadaaladdaa la aadaa, cadaaladdaa lagu kalsoonaadaa. laakiin inay intaa ku ekaato oo markii maxkamadda laga soo baxo labada dhinac ay isi salaamaan, aysan colaad isku qabanin, qof ee wiilka reerkiisu kulama talinin gabadha inuu gubo, gabadha laftigeedu reerkeedu inay ku qancaan go-aanka meesha ka soo baxa. laakiin inaan la siyaasadeyn youtuberka iyo social mediahan waa shay qarnigan cusub aan marayno in arrintaas laga caasimaado, oo reeruhu way heshiin karaan, wayna cadaaladdana way hor istaagi karaan. marka waxaan leeyahay su-aashaada dan dib ugu laabto, ha laguna qanco cadaaladda iyo wixii maxkamadda sare iyo go-aankeeda iyo reviewga dib u eegiddaas kabacdi maxkamad madaxweynaha u tegi doontaa. laakiin waxaan leeyahay ha laga daayo gabadha marxuumadda ehelkeeda iyo dhinaca kaleeto oo edaysanayaasha, arrimahaas ha loo daayaan leeyahay labada dhinac cadaaladda. waa gartay abukaate. maxkamadda sare haddii go-aan su-aashii hore midka u dhow go-aankeeda caddaato, waxaad sheegtay in uu jiro guddi sagaalka koobnaan kara oo iyaguna review ama dib u eegis sameynaya. guddigaasi haddii si ka duwan go-aankii maxkamadda sare ay soo saarto iyaguna ay si kale u dhigaan, xaggee la aadi doonaa marka? horta wax kasta wax aan dhici karin ma jiran dunida, ma garat. laakiin intaas oo kala gadisan ee marxaladood ya hadday geedu marayso, waxaan rajaynayaa in lagu kala bixi doono halka ay ku dhammaan doonto. waa garta go-aanka ugu dambeeya marka ma maxkamadda sare ayaa lahaan doonta mase guddiga haddii lagu qanci waayo review-ga ama dib u eegista sameynaya? guddiga ugu dambeeya qaadan doona go-aanka. waa gartay soomaaliya marka aad eegto kiiskan waa kiiskii ugu cuslaa oo maxkamada ee qaada marka la eego, aada baa loo siyaasadeeyey marka la fiiriyo. kiisaska noocaan oo kale ah maxkamaddu iyadu ma leedahay shuruucyo iyo waxyaabo u degan oo ah inta maxkamadeynta ay socoto in dhinacyada dacwada kala qaba iyagu waxyaabo kicina aysan samayn oo kale? oo ah maxaa ula jeedaa? waxaan ula jeedaa kiiskan haddii inta uu socday dhinaca gabadha allahu naxariiste ehelkooda way hadlayeen, dadka qabiilkaas ka dhashay handadaad iyo waxbay sameynayeen, dhinacan kale iyaguna sidaa islimayo, hab lagu kala xakamayn kara ma jiraa oo dadka inta maxkamadda ay socoto in aysan kicin samayn? meesha maxkamadda inta socoto disibliin adag baa ka jira. marka ay dadku soo fadhiistaanna waa loo akhriyaa in dhegaysi mooye
قف كلمات دي فعل إيمان كراي وسجلني سفيان قفكي قد ينا يا إسلام كاسنا محكمة دي وعلى قد سارة إن تلاونا وعلى قد قارية مركو هرأي الله أخر يا با وحمد إيش اللي يسكوي من إن قرصوريات تقول وحي حتي قرصوروه لمنك قرطة قارية يا حي أي قرابة ميت دينا عيطة هاي بقرابة اللي دينا مقاري كران دعوته هدي بروبلم تقارا قبان او ايو مقادي كران دعب وفرد سنكران هدي فام يقول دي الحاس كي ساكي لما كم دي الحاس كي صوت ريدين او تاكي استغل غير كو دي الكرسوريا شوي صوت ريدين دعوة مفرد سنكرو هدي كدعوة دان ميلو شيري اي مخايد لوغة شيري سيني اي كرسوريا كم دي ماشي داه كو عبيين وكو عركو لما دعو عمد كود اصوغة محكمة دي قاضية دعوة ما قاعد كرام هدي أي حنون كرو أي حنون سيهين دعوة ما قاعد كرام وعكر سورياش اللفت جودا أيا حاس صارا ليس أدوين مع ما قبا problem familiar ميو قبا باهم يا حيسا ميو كيس كان وحكو أجي هاي أو مقرت ميو قرابة لي هاي إن دين عيادة إسحية مثل كم إذا دي لبسوا هذا مش مقبحية intaana laga rabo inay yiraahdo ninkan eed ugu yahay deer ugu yahay arti ugu yahay gartida ma qaadi karo teeda lama garsoorayaasha maxkamada qaadaya waa inaysan wax ay kala ogeyn ee kiiskaas iyo sida uu dhacay ee kadas inaysan la socodin hadii kala gar ma qaadi bir cadaaladda meesha laga eegayo in marqaatiyaasha been ta sheegaya ee marqaati been furaya ma garatay isla garsooraha meesha laftigeeda أي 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 محكمة أي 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 قفتن إذيس أها ماركي بقول سؤال ذا لسؤال لويديو بقول سؤال ذا ووقتي كان يتسير لويديو بيانتو اسمها قارنكة لكن قابو حلوه بارو داد خبراء داد إكسبرتي أه أو داد كواركة كسو ساري كرا إن لا كان ما قرأت سي لو أغاد إن نين كان لليا وإد تاني إد جوكت محاد سميت دير يا كل جوجي كمان دم حي سميس كمان دم حاكو سميس كوري جم كو حرت كوري جم فرنا كوري يا كسر سارة يا بعد دار كسيد وجوتي حتى لفت كده باريس كله نبتا ما قرأت قف كبين هذا مكاي أدو قف ربع إنه جو دجال بعد نحمر كره دجال كان نحمر وحمار ليس كل صنيع محاكم البريال بنا هنجرني وكيسكو وين وين لوجود دك دك إني تعدلت لو كار أدبو ما هاي كاسي وحوها أبو عبد الله فارح قاري أو أن كوري سنة ناي فالألنتا لنا عيادة يجو دعوة دي سكو يستي سيد علي معلن داود يوها نانك محكمة لها دلك أي أمرين حكم كا يدو ولي لسوغو يو إن محكمة دسارة أي يدو نقادو قو أنك قيتي سسدحة أدبو ما هاي أبو كاتي